gudoomiye xisbiga mucaaridka oo injineer Faisal Cali Waraabe warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dagaalka dhex maray ciidamada qaranka Soomaaliland iyo kuwa maamul goboleedka Puntland, isagoo tilmaamay in dagaalkaasi ay soo qaaday Puntland ay ka baxday heshiis la waday in la kala dhex dhigo Soomaaliland iyo maamul goboleedka Puntland oo diblomaasiyiin ka tirsan dowladda Maraykanku ay ku guda jireen. Waxaanu nasiib darre ku tilmaamay dagaalkaasi oo dhanka kale dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay dagaalkani dibadda ka riixayso. Waxaanu fariimo kala duwan u diray madaxda dowladda Soomaaliya. Maanta xalayta u dambeysay waxaa la gaaray heshiis afar qodob oo Maraykanku u horseed ka ahaa in xabadda la joojiyo, wadahadladii soo la bilaabo, farmaajo la hadlay, cabdiwalle wala la hadlay, madaxweyne Muusebihe wala la hadlay, maxaabiistii la isku celiyo, wadahadlay Soomaaliya Soomaali si loo noolan lahaa. Mar wada hadlo heshiis saxay la gaadhay. Haddana afar iyo bartikii bayna soo wareereen, shantii barkiina soo wareereen. Anuu dadkaa Soomaali intay ma oranno, waan ku faraxsanahay, waa la laayay, waxaan leenahay waa la jabiyey horta gardaradii. Waa arkiseen maryahan social media-ga waxay ku hadliyeen tola yari hebelay oo deqaawan waa arkiseen. Maanta ciidamada ka soo qayb galay inay tahay waxaad garanaysa inaa ciidamada ay tahay dagaal Soomaali nagu wado. Ciidamadii Cyrus-an ee loo tababaray Imaaraadku tababareen ayaa ka soo qayb galay. Waxaa ka soo qayb galay kuwii tababarka gaarka lahaa Maraykanka Billy Dougley ee ku tababareen ee lagu talagalay inay galgalay ka dagaalamaan. Special Force-ka ayaa ka soo qayb galay oo hadda la haya maxaabiistoodii. Taas waxay ka markhaatiyaysaa inuu dagaalkani aanu majeerteen oo qol ku koobneyn. oo majeerteenaya awood ay Soomaali ku soo doortay jilibkaasi ma lehe inay tahay dagaal Soomaali oo dadan ay tahay. Wax Puntland la yidhaahdo waddan saddexaad oo Soomaali ka soo baxay jirina ma jiro kaanaga joojiya. Hadda waxaan leenahay anigu weli waxaan u diyaarnahay nabaddii, waxaan u diyaarnahay Soomaali wadahadaladeedii iyagana anagoo diyaar u ah inaan wadahadalo Jabuuti la isku yimaado. Iyaga mooshinkii keenay ay yidhaahay maxay u nool yihiin Soomaaliland, heshiiska maxay u galeen, kaasaanu laalay. Haddana diyaar baa loo yahay inaan inkastoon ognahay inaan meeshaas Soomaali joogin, aan dowlad Soomaali ka jirin. Haddana maadaama aan wax risbad galeyno tusina goodwillka aan leen wanaaga aan iyo inaan jecelahay, anaga ogol inaan daahdalla dib u bilowno. Laakiin waxaan sheegayaa inamada isna isla garanayna farmaajo iyo hebel hebel waan garanayo. Maalmihii aad Muqdisho joogiseena ka talinseen waa very number way tirsayn, waa maalmo yar bay dhacday. Balan waxaan ku qaadnay ama ku qaaday inaan saddex sano ay dhammaysan. Mar haddaad bilowday anagana undermineysaan, waa inoo undermine. Lakiin anigu Soomaali, Soomaaliya waxaa dadkan walaalo aan wax wada gashanay lixdankii. Dadka waa diyaar baana inaan waxna ka qabano, heshiisiino, dowlad wanaagsan oo dadkaga wakiila, oo gacan kulmiseen, oo meeka kitan xukumina iyo dalkooda awooddoodii leh inuu sameynan doon insha allahu tacaala. Marka waxaan leenahay waxaan u mahadnaqayaa ciidamadeena geesiyada iyagoo Sooman lasoo gardargarisay. Waxaan gaar ahaan u mahadnaqayaa ciidamada ka soo jeeda gobolka Sool ee janaalaha maanta geesinimadii biladdii Soomaaliland qaatay ayaa si gaara ciidoodii iyo caarkoodii ayaa daafacay. Waa ragii dilka lagu xukumay shalay ta maqliseen, laakiin dil baa la isku xukumay inaga cadow inaga dhigaysa unahay cadow. cadow man hi Soomaali cadow maha, waa kala waa dad isku isira, laakiin de kala administration. Aad iyo aad ugu mahadnaqo gurmadkii lixaadka aynoo muujisay magaalaysa dowladda Imaaraadku aynoo keentay gargaarka. Waxaan mahadnaqayaa isnaad gargaarkaasoo kale dayaarado ayay magaalaysa dalka Maraykanku inoogu deeqay. asaate waxaan nidhi waxaa nagu filan mahadsantii baan nidhi Maraykanku ayaa keena bay dabceen helikoptero. Dadkii ku geeriyoodayna waxaa leenahay sabir iyo iimaan. Injineer Faisal Cali Waraabe hadalkiisa uu sii watay, waxaana u mahadnaqay xukuumadda Soomaaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabtu siday ugu gurmadeen dadka ay ku dhufteen roobabka duufaanada wataa daay deegaanada galbeedka iyo waqooyiga Soomaaliland. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.